حالي وحصوب بحين وحيد نوع دورشة الجلاي نوع تهي ترمكها ترمك واي مسا ومقصنا اللي شو جايا ما هم كده إن غور ما يدعيسا ودورشة يكون عيان أنت بوحوي حالي بلقي هالشي أيضا وأركي سنين اللي صار صار من برسيدنشل بان قادنا إنا ونظام مدحتوية مثل نظام برلماني ان قادنا إنا تاسن حالي بلقي هالشي واد آخر ستين واد إيجي ستين نسيب دره وحيا وفر بضانو إسكا ويلكي يا أبي سي دمارك ودوتي شعب كاب حزن واي عندنا هذي سلف ولانا وحالي وروح ملابن بيع مقاطع دمر كسلف ولا يعني هدو ويل كده جو أبيه كوا ده وحالي ورأضي جن وين ماشى سعرنا عنو جيس يا ركوا كوا ده محوا هدو كير كرف ولا حالي ورويل كير أضي جن سكرات كم واسقى سعر سقى بكو هب يعني نعم ده قاعد ماله بقرة بني إسرائيل واسك بقرة بني إسرائيل واسك عيسى مرول بوين عضه ده ده النوع عاسي واسك عيا ولي ودول سياسيين شعب كنا ويكو وريران سياسيين ته يهذا الله استمر مرة لكن أنا مرة وحنجعل هاي نعدد كساعة لوله هذا محايز كجلي قار واحد اللي الفدرال كي أبو بوري وواحد هن مدحويني وكحجين بالسمين يا رجل الوزاري واحد ولا طوري مركب فدرال كي أبو باباي ومرايكن كمكب أبو سو كون مرايكن كأدون كفدرال كأقوين على قطة إذا سمع مبرام ديستر بيلي سو مدحويني ومدحين كحيان ملا سو هذا نفدرال ما أولي بد ما لها قاركود أدو كل فوق حاجة دقنك إيو هب سياسات كي كود أقمايان أوران مو بربرو واي وبربوري واي دولة ده هين تهدا بدن ربوا برسيدنشال صدق حقيقة بدو ما يدون كتيرة برلمانتيريان وانا دام كحكمك iyo presidential iyo hab hybrid oo isku dhex jira haday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku haboon yahay ay qaateen muxuu yahay dambiga galeen doodu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la is hor fariisto ayaa fiican laakiin la soo boodku waxa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku haboonaan jawaabtaada sidaadaba walla yar bariya baash roto walla yar akhriya waxa la sheegay baa la arkaa kidi marka qabowdo ayaa la isla maragtay marka dambe jawaabtu ay timaada laakiin wax federalism leeyahay oo shaqo kale waxan ma bajirtaba isku shaqo ma aha marka taana inta san ka dhig laha guul baan gaarnay oo aad u weyn marka dadaalkan aan wadno in constitution keenay waxaan oran maxay yihiin hadaan sheegayna marka oo doorashadana sheegayna iyo waxaan sheegay waxa soo dhan waxay waa qayb weyn oo kamida dhameystirka constitution ka hadda doonaysa marka constitution kaani inuu waligi saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la iska lush oo dastuurkaasi uu san dhaqaaqin de hore baan sheegay oo waad dimeeshan baynu fadhinayna laakiin dastuurka soo dhameystirmo wixii laga cabsanayay ee siyaasiyintu ka cabsanaayeen ay kor taagnaayeen ee lagu dhiiran laa waxaan dhahnay marka waa ku dhiiray oo isku qarinayna cabsida aan iska deyna marka fulinima lama baahna waxaan uga mahadcelinayaa odayaashan meeshan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin walba inuu shacabkiisa wax u doonto oo haduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo si fadhiyo asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen way codkooda siyeed hadii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed u ahaado waana kuun weyn hor fadhiyaan waana sanadka soo socda meeshii meel ma haba meel fog lama joogo haddii baa ayagii marka odayaasha intay saas garteen ay raadeen warbaahshan shacabkan ku celinayna waxan boolideen haysana waa soo xalaalaysanayna ama waa soo wayna afkan biya waruti Sheikh Yusuf ma ayaga la afkan biya mis ayaga wax afkan biya marka aniga waxaan arkaya waxay tusinaysaa bisaylka madaxda dawlad goboleedada waliba
waxaanu hanbaliyeenayaa runtii oo mar halkan aan rabaa inaan ka amaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheereyd oo soo tanaasulay ayaga oo ajendaha qaran dartood u soo tanaasulay sanad dhan iska soo gooyay madaxweyne Cali Guudlaaw aad iyo aad buu mahadsanyahay haddaysan taasi ahayn marka madaxweyne Cali cid u garantii garayn karta sanad soo socda inuu soo bixiyo inuu kala soo bixiyo ilaahay baa haddana wuu iska soo dhiibay wuxuu dhahay waayahay aniga anoo tanaasulahay marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey asagaa is afgambiyey soo ma muusan is afgambiyeynine wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen marka waan ku ammaanayaa madaxweyne waad la mahadsan tahay aad aad ugu mahadsan tahay waxaan rabaa oon markaan dastuurkeena dhammayno maxaanu samaynaynaa constitutionkeena waan dhammaynaynaa waxaan dhahnay waxaan tallaabooyinka la qaaday oo dhan waa arrin la xiriirta dhammaystirka dastuurka haddaynaan doorashada meel saarin haddaynaan fiscal federalism meel saarin haddaynaan asteynta awoodaha meel saarin haddii aynaan justice-ka iyo nidaamka u qaadanayo aynaan meel saarin haddii aynaan security-ga iyo architecture-ka habka u qaadanayo aynaan ku heshiinin weligii dastuurkeennu ma dhammaystirmayo meeshii ma taagnaanayna yaa ku heshiinayo dastuur ku sheegay dadkaana ku heshiinaya way ku heshiiyeen ammaan bay mudan yihiin madaxweynaha ugu horeeya ku ammaanan yahay madaxweynada dowlad goboleedna way mahadsan yihiin gobolka banaadir duqa magaaladana uu mahadsan yahay dhammaantiin waxaan leeyahay madaxda aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin aad u mahadsan tihiin sidaba sanadkan wuxuu ahaa sanadkii waxqabashada waxaad la socotaan xukuumaddan inay ahayd xukuumad oo iyadoo lix bilood jirta dhowr iyo toban sharci oo dalkan uu taagnaa oo dayn cafiska qaarka inta badan iyo amniga la xiriiray in la mariyay hay-adaha amnigu hay-adahan dowladdu ay mariyeen oo xukuumaddu ay marisay soo samaysay baarlamaanka labadiisa aqal ay gudbiyeen abid ma dhicin taasoo kale haddana lixdan miitin ee isku xigay sida inta ay qabteen intii soo socday oo dhan weligeed lama qaban marka guul weyn oo ay tahay walaalaha in aan waad mahadsan tihiin la yidhaahdo ayay mudan yihiin marka waxaan leenahay waad mahadsan tihiin shacabkiina hawl aad u weyn baad u qabateen dastuurka haddaan dhammaysanno marka meesha ugu dambaysa aan usii socono waxa weye waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka la dhammeeyo iyo shabaab dalka laga xoreeyo maxaa ka dhalanaya mas-uuliyad soomaaliya say u ekaanaysaa shabaabka waa iska xoreynaynaa dastuurka waan dhammaystiraynaa deyntana waa laynaga cafinaa oo shuruudihi o dhan waan buuxinay marka dalkeennu see u ekaanaya wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka waxaan u noolaanaynaa siday bini aadamku u nool yihiin saasaan u noolaanaynaa waxaan noqonaynaa dal mas-uul ah oo isku filan oo isku tashta oo isagu isfinance gareeya oo adduunyada all dolliska kala hadla meel kasta dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa mas-uuliyadda saan u qaadna marka waxaan u baahannahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne haysata oo madaxdu ay tallaabooyin sharciyadeed oo waaweyn ay qaadi karaan oo dalkan ku hormariyaan waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Rajab Erdogan oo caawa ku guuleystay doorashada Turkiga ninkaas odaya oo dalkiisa dhisay dadkiisu isu bandhigay vision buu lahaa vishinkii uu xadiitay buu ku socdaa waa ku guulaystay
dadkiisana runtii markii uu arkeen qiimihiisa ayaa ka doortay inaga hadda waxa sharaf ah madaxweyne xasan sheekh in uu sameystay oo sameeyay oo diyaar la yahay oo la soo bandhigay shacabkan loo soo bandhigi doono visionka markaynu 100 sano jirin saynu ekaanayna 2060 baa la yiraahdaa visionkaas visionka 2060 ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhamaystirmay oo haddeertan insha Allah lala socosiin doona dhammaan hay'adaha dawladda iyo shacabka inta Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogan visionkaas weyn xaqiijintiisa 37 sano kadib oo la hubin xasan sheekh inuu noolaan iyo in kale oo inta oo dhan noolaan iyo in kale cid kale la garanayn oo hadday noolaadaan xataa qaarkood ayna socon karinba ayaa visionkaas aynu leenahay kaas aanu soconayna hadii uu ordagaan vision 23 uu xaqiijiyay inagana vision 60 baan xaqiijinaynaa adduunka soo nool yahay waa noolaanayna marka waan soconaa mararka qaarkood waan horeyna marka haddana waan horey baan mar u sheegay marka wax iskala qabsato haddaad dhaqaaqdo waa meeshana waa laga sheegay qaar baa kugu dhagaaya tafaha oo ku jijiidaya oo sirwaalka hareeraha kaaga dhig ha dhaqaaqin ha soconin markii la yiri wadankan carabta inteeda badan gaar ahaan Sacuudi Carabiya inta uusan boqorkii Sacuud uusan imaanin boqor Sacuud Allahu naxariisto waxaa ka jiri jiray addoonsi marka dad addoomo a jiri jiray oo iska jooga xaramka iyo dhulka degan oo la leeyahay markuu dee boqorku yimid wuxuu yiri dadka waa la xoreyna dadku isleegiyi dadkii baa loo yeeray waxaa la yiri xor baa tihiin kuwaa la kari waayey oo dhaheen wallahi inaan na yeelin maba ogolaanayn xor inaan noqon oo maxaa rabtaan addoonsigaan rabnaa waaba la kari waayeba anu addoonsiga nololaan addoonsiga ahayn ma naqaano marka saa darteed addoonsiga iska rabna innaga hadda qaar fara badan shabaabkay rabaan nolosha shabaabkay la nool yihiin oo iska reheleen ba taasay rabaan ba waxay u malaynayaan nolosha intii caadigeeda fiicnayd inay tahay sidaa darteed tallaabo markaad qaado resistance iyo muqaawamo iyo waxaad kala kulmaysaa dad dhaha may sidaan rabnaa yaa la dhaqaaqin marka leaderka waxa lagu yaqaanaa wuxuu dadka kaga duwan yahay dadkaas intuu hor qaado oo riski qaato ayuu tusaa meeshay joogeen meel ka fiican markay soo gaaraan haddana wuu sii hor dhaqaaqaa meeshay joogeen meel ka fiican u tagaa kadibna waa la daba socdaa marka shabaab waa la xoreynaa markaan lahayn waa laga adkaanaa qaar fadu maxay leen la war isku lugeynina war dadka ha ku carcarayrin nimanka ina qarax sii badin waad ogeydin maalintii ugu horreysay xayaadna lagu qarxiyey xayaad ay qaraxu ka dhacay dad odayaala hadlay way hadlayaan shabaab bay dad ku kicinayaan waa leenaynaa bay odhanayaan deedna waa kaas dadkii intay xaraaqeen bay nimankii dadkii qarxiyeen marka waxay leeyihiin aamusa oo shibdhaha oo nimanka la hadlina dadkaas way la qabaala la qabsaday marka cabsida aan iska dayno waxbayna ka cabsan shabaab ka cabsan mayno mustaqbalka kama cabsanayno horaan u soconaynaa waana guuleysanaynaa intaasoo dhan oo dadaal waxaan u sameynaynaa dalkaani horumar buu talaabsan doonaa saddexdaas mashruuc ee waaweyn insha Allah markaan dhameystirno deynta cafino laynaga cafiyo dastuurkeena dhameystirano hadda kan odayaashan hadda kay soo saareen xal ay ka mid yihiin isla markaana aan shayaadiintan iska xoreyno saddexdaas hadaf ee waaweyn markay inoo xaqiiqoobaan rajaynayna Ilaahay idinkii sanadkan inay saddexdu xaqiiqoobaan dalkaani wuxuu adduunka ku soo fiirin doonaa waji kale oo aan ka ahayn kii la yaqiinay hadday Soomaaliya duq ah oo gabowday oo madax ka googo'an oo dhagaha ka googo'an oo foolxun hadday jirtay waxay soo fiirin doontaa Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo dhagihii u soo laabteen oo madaxii u soo laabtay oo timuhu intaa leegihiin